أولا واحد سلام يا مرك هوري دلني رضا الشرف ترى كسو قيب كشي هوشن ولا بعض واحد سلام يا يسدوا وسارة دلني تي عيارها حس سعيد يسدوي أجلس يسدوي سمرور عبد الله علمي هوشن قب قابدي إذا يسكت بريد كيغا قيب كقاطي يدمان مرت الشرف تكرى فرداها كان أول ديارة إن عاو قادم تتكن قرطوم خيسة كحاك ردوان استيدا وكدوة ترتكن لي ترتنادا كرى لغا قبطو قبلك لما هو حكا ريبان نادية ده هيركو ده كردوان هيرك كوات هيرك لباد هيرك استحاد باها داني دالية ده عياري سوا دالية ده هروسو عياري سي وحبادن نرسو شاقي سي وحبادن كرب كيغة تاقنيد إن بدن أنا ترتوسو قواني وعي كدواناني يعني إني مروا البوهو كاسبيا شروع ده كرونكا عيارتا يسبقالكا يكالا دمينتا تاسو تسالو نقونا إيسا إني كوهرتان كوهاير يار إحاد سوكايا ويأركان رقي كوهري أما وقتية دي يعني إيو كروما ده سوكرين عياري چري سيداو عياريان سيسكو مقليان سيو كالا دمينيان يسيدا يمر والبا وهي اللي هني يجينا كريب استعجان، إن أنا واحد من هاي تذكر هوشان إن بدك سوري حشري مر والبا أنا إنت وقت كي كارد إنت أنشان سعي إنها دير هاي راهو وحن كريب تاعجان هاي ورعتين هاي ندلني هذا مر والبا كريب استعجنو دعية بدنا كا تاكرينو إنت كراك يجا إن واحد نير تشيني يقول كوب كنا في بدونا إن قاشة ديسا وأستيت كوحات سيارة كلوشة جيل فرمسي سهرة ساعات مرة أيورا أو يدو عن بشيء مني لكن ترى صبلك بدري وسهرة ده برشلا حماس نسيه هسبتال يبدر لما أنتوا عندي رتشين يقول ينسيه ونحسن إن شاء الله كي بدنا كوحم بقاعد دوتا وحن نسقيه من الحفلتة وحن يجينا آدي هذا السلامية سهل وهاوشان إنو قبن قابسة إنو الهيد مالكرين تيدا شركة داس وها شركة يقول رسي سعودالكا كبلو دا قبل كاوضل محمد أدبان وقوم هاد علنينا هاوشان ونالقاتي يترتكا ونالقابن ايو ونوكم هاتسي يدو وقت دبايني تشوغنو وحن سكب برابرنا هاوشان نوكو ذكرنا سيكوح ولباو قاتو كروب كاي كمين دقوريسو وحن لاهي عدو الباع عدباو بتري دونتا وهو قاي دونتا قفكا سيوم بانا نقود دورا قفكو قادا نسيكوغا السلام عليكم ورحمة الله يسكو دوها قوبل كستلل لابدا سواح مسؤولين نلجوغا وحن ميشا كم قنين يدونا يسكو دوهيال هوري وحكالو جوغا تلسهم waxay naga jooga muqtar dhanna ka ayar ayartayada ciyaaraya ku jira laakiin hadda de masuulnimo u jooga shirkada telecom waxa kala yadna markas tele salaamaya ciyaartu sida tartanka u bilaamo ila marku dhamaanayo dadkii ka qayb qaatay tartanka oo ah sahal shirkada socdaalka dadka iyo alaabaha runtii in yar koobno baan ka waramay tartankan wuxuu isugu jiraa ciyaartoyada ka ciyaarayay waa daooyin kala duwan waqtiyo kala duwan soo kala ciyaaray taasina waxay muujinaysaa in sportigu yahay wax dadka kala kaxay waayna wax isku keenay yahay da kasto joogaanba runtii saddex qaybood baan u qaybi markan daadi eegay waxay ka kala kooban yihiin 10 sano lixdameeyadii ah dad lixdameeyadii dhashay iyo dad toddobaatameeyadii dhashay iyo dad sideetameeyadii dhashay sagaashkii nagu ma jiro waxay taasi muujinaysaa wasadon sano dad ciyaari jiray baa fursad u heli doonay inay ciyaaraan ciyaartoyada tartanka sideeda kooxood ilaa 108 ciyaartoy ayaa la rajisgareeyay oo ku jira liiska oo ka faa'iideysan doona tartankan waxa inta dheer
afar iyo toban isugu jira tababare iyo gudoomiyeyaal ayaa iyaguna jira. Guddidu afar qof bay ka kooban tahay, intaas ayay ka kooban yihiin. Marka waxaan sheegaynaa horta tartankan wuxuu ku yimiday waaweynkii hore kubadda ciyaari jiray ee gobolku oo ragga ugu fiican ahaa gobolka iyo dee Soomaaliland oo dhanba. Runtii tartanna loo qaban jiro waaweyn uunahi ma jiri jirin. Fikraddu saasay ku timiday, markaasaa la yidhaaha samaysanno. Xaq baa loo leeyahay, rag waxaa ku jira oo fursad u helay inay ciyaaraan. Raggii ugu fiicnaa ciyaartooyada gobolkeennan iyo Soomaaliland oo dhan, marka in la daawado oo da'da yari ee aan soo gaarin ee maqashay bal arkaan farsamadu ma tagto iyo muhiimada Ilaahay qofka siiyey, firfircoonida yaraata, laakiin inay daawadaan oo magacii ay maqli jireen arkaan ayaa horta muhiimadda ugu weyn ahayd. Insha Allah Ilaahayna uu nagu guuleyn. Tartanku wuxuu soo maray heerar buu soo maray. Waxaan raadinay dad kharashkiisa bixiya oo waxaan kala cararaynay kooxo inay bixiyaan. Haddii la waayaan lahayn kooxay kusoo noqon doonaan, laakiin waa lagu guuleystay insha Allah. Markaa sahal ayaa qaaday inay kharashka tartanka bixiso. Waa garoonada yaryara, saad ogtihin waa Muumin Dhoolaan baa lagu ciyaaraya oo garoon weyn ma aha. Waxaa laynaga fadhiyaa insha Allah dee dardaaran kulley maantuun ahaan maaye. Sidii aad u tusi lahaydeen akhlaaqda fiican ee ciyaartoygu leeyahay, akhlaaqda ka horeysa ciyaartoyga, dee akhlaaq xumo horta ma filayno, laakiin marka la yar cuslaado qofku hadalku ku buuxiya, hadalkaa yaro badan doona oo qof markuu culus yahay dee firfircoonidii jirin hadalkaa badanaya. Laakiin hadalkaa haddana waxay noqonaysaa wax la isloogyaho, dad muddo kale la wada yahay, kubad qurux badan in la soo bandhigo, life baan xataa ku dadaalnay bal in aan hirgelino. Life-kii laguma fashilmin, laakiin sababo kala keenay inuu hirgeli waayo, sababo technical-a keenay oo dadkii aanu doonanay barnaamijyo naga horreeyey oo life ay ka fulinayeen meelo ka mid ah caasimadda way noqon weyday dee inay u qaybsamaan oo awooddii baa u saamixi weyday inay laba meelood life ka wada sii daayaan. Laakiin haddana home cable oo loo tagay oo lala fadhiistay madaxdoodii sare waxay go'aan ku gaareen in tartanka bilowga ilaa dhammaadka la soo daayo wararkiisa, la raaciyo mar walba ciyaartii dhacday iyadoo sawiradeedii iyo dee ka warrankeedii leh. Intaana waxaa dheer wareysiyana la sameeyey, mar la wareysanayo ma guddida, mar ciyaartooygii, mar taageerayaasha daawanaya. Intaasaan inigu caawinayna bilaa runtii waynu ku mahadsan yihiin Home Cable TV, iyadoona ka maqleen TV-ya kale oo iyaguna imanka nala garab taagan, kuwiina gobolka ka dhisan u badan inay qaybtooda ka qaataan. Marka insha Allah wuxuu noqonayaa wax indhihii oo dhan ku soo jeediya ciyaartooyada ku kala maqan ee gobolka u dhashay ee dunida ku kala maqan. Insha Allah guddidan siduu walaalkay sheegay Liibaan yare waa guddi waayeel. Aniyo Liibaan oo deesna aad nooga sii fog ayaa u yaryar, laakiin labada nin ee kale waa dhaba nin oo naga weyn. Hawsha badankeeduna wuxuu ku dhici doonaa waa labadeedan hoose, iyo hadda u fududeyn doona labadoodan waaweyn, iyaga waxyaabihii muhiimkii waaweynaanba loola fadhiisan runtii. Laakiin annaga hawsha wadi doona insha Allah. Annagana waxa naga cad waa cadaalad. Sportigu xaafada male, xaafada in lagu fikra maaha, waqtigii xaafada maba joognaba runtii dhammaanteen. Dhibaato kaloo deenna taa ka sii daran oo ina haysataana maba jirto. Kubadda waxa loo ciyaaraa waxa weeyaan qofku inuu muhiimadiisa soo bandhigo, ku raaxaysto, dadka daawanaya ku raaxaystaan, akhlaaqdu ka sii horeyso, akhlaaq fiicnidu waa intaa. Marka insha Allah waxaan jecel nahay, dad badan oo laga tagay way jiraan oo maanta fursad u helin inay waaweynka ka mid noqdaan. Kooxo yara awadeed 8 kooxood baan ku fikirnay, waa laga badin karayay, laakiin waqtiga yaraa Ramadaanka laga horgaarsiiyay dee kana ku noqon maayo ku kala dana wala iska abaabulan insha Allah. Cid abaabusha iyo anagu abaabulayaa, dad kale oo inamii abaabulaana. Markaan ka soo baxo intaas, waxaan kaftan baan ku horeysiinayaa intan wax iga weynuun gudoomiyaha labada gudoomiye Cabdiwahaab iyo Jawaad Xaheed Xasan iyo Gaarreelo oo ahaa ciyaarteen tobaraha atletikada inta ugu weyn. Inta kale inaan ka weynahay ayaan rajaynayaa inta kadib
hadii aan ka hadlo afka kooxaha een ka qayb galay sideedan gudoomiye han naga filin een sidii kooxa dad yar een inaan wax akhlaaq xumo la nimaadno han naga filin waan u hoggaansanahay amarka iyo nidaamka anagoo tusayna in gobolku leeyahay da hoggaamin karto idinka idinka dhaxli karta baritoona caruurta hoggaamisa tusayo een waxaan kala filayaa inay naga dayan doonaan een ciyaartoyada heerka kale aad baan taas een kalsooni muujinaya naga arki maysid xeerashan akhriyay waxyaabaha ku yaala een in la naga arko een la naga heli maayo marjiinina waxaan tusaynaa waru hambalyeenna kooxdan laga badiyo iyo tan gureysata iyo tan gureysata baan u hambalyeenna waa tixgelinna kaayaga dhibaato ay ku timaado een in aan u garnoqno idinkana waa tixgelinna maadaama gudii ay waawayna tihiin intaasi waa anoo ku hadlayay afka meesha jooga een hadan taa ka soo gudbo een gobolahan ciyaartaygu hadeen ta waqti baan u haysane aad buu heer u soo maray gobolkeenu ciyaaraha uu ku aad buu ugu muuqday ilaa laga soo bilaabo dhowristeenadii ilaa maanta la joogo aad baan ugu hambalyeenaya een way joogan maanta dadan inaan xusna ay ahayd oo gobolka u soo halgamay oo aad ciyaarta uga muuqday een ciyaarii Soomaaliya markaan ka hadlaynay waxa jiray da' dhexe oo gobolka ayan soo martay oo aad u fiicnayd waayay jireen waxaan aad u aamanaya qoladii dhamaa Soomaaliland ka qayb gashay koobkiina aad buu fiicnaa waxaan ugu dambeyntii aad u yagana waxaan baneynaya koobkii u dambeeyay kooxii finalka yimiday iyo intii ciyaaraysayba koobkaasina wuxuu muujay inaan koobab kala qaban karno ayuu muujay een intaas aniga ku hadlaya afka taariikhda waan ka warrami lahaa maanta gobolka een taariikhdii ciyaartoyadii isday ahaayeen soo mareen ilaa koobkii walhadan soo mariyo ilaa koobkii u dambeeyay intay ahayd een mar gaar ah inaan insha Allah ta'ala aan aad u xuso ayay igu macaaneeyd een dabcan kulli ee hawsha cidun baa bilowda hawshana kulli bahda sports ka iska leh een runtii aad iyo aad ayaan mar labaad ugu bogaadinaynaa uguna dhiirigelinaynaa sida mar walba ugu fikirayaan dhalinta xagga sportska ee runtii ka shirkad ahaan waan jeclayn inaan barnaamijkan ka dhigno joogto runtii wuxuu noqon doonaa kulli mid aan anaga ka mannaan doonin kanna kulli ee sabroni badan baan sheekaysanno waa sii riixriixaynay laakiin kulli xaggii hawli u badnayd ama sidii ugu habooneyd ayuu uga hawlgalay runtii taa haddaan intaa ku dhaafo ee barnaamijkan sportsku runtii waxaad moodaa imika dhammaanteen inaynu wada ognahay faa'iidadu leeyahay inta ugu badanna barnaamijkan sportska haddaad u fiirsataan waxa ugu badan ee faa'iidooyinku inoo leeyahay tahay inaan soo noolayno ama isku tirtirsiino mar walba xagga caafimaadka aad moodo inuu wax badan qofka bilaadanka caafimaadkiisa ka tarayo wax weeyaan soo koobi kari mayno haddaan ilaano maxaa faa'iidooyinka sportsku leedahay waxa laga yaabaa in aad inoogu farabadato laakiin waxaas leeyahay wax nasiib wanaaga sportsku uu kaga duwan yahay waxyaalaha kale ee dhalintu ku kulanto ama dhalintu sideedaba ay isugu yimaadaan kulli sportsku inta badan wuxuu la dagaalamaa haddaad u fiirsataan waxa la yiraahdo qabyaalada iyo musuqa oo dabcan kulli marka naadi lagu wada ciyaarayo waxa laga yaabaa naadigaasi inaan isgaranayn sida dhici doonta koobka soo socda ee wada ciyaari doono waayo samaro waxa kaga sheegay inuu daayaal kala duwan kulmi doono sidoo kale sportsku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu kobcin doonaa garaadka qofka ama maskaxda inta badanna imika waxaad moodaaba dhalinta miisaanka ayaa ugu badan waxa ugu badan baasha lagula dagaalamo kulli waxaan isleeyahay waa barnaamij noo bilowya waxaynu u baahannaa intii bilowday inaynu u mahadnaqno inaguna kulli sida quruxda badan aynu barnaamijkan iyo kuwa ku xigaba wax weeyaan aynu uga qayb qaadano haba mas-uuliyiintii ugu horreysay baa ka sheekaysay sanadkan 2000 aan soo dhaafnay 2018 ka iyo 2000
19 ka waxay noo bixinayna labadii sano sportiga runtii ma aysan soo dhicin ama gobolkeena horogo ma dhicin in tartan aan sadex la ah oo Serie A B iyo C lagu qabto gobolkeena runtii intii qaban qaabisay ama igala shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxa gobolkeena ka soo dhacay inaynu qabanno bilow Serie B way ku guuleysano Ilaahay bay nala qabtay Ilaah baan ma hadda iska leh mar labaad waxaan uga gudubnay Serie A diban uga gudubnay iyaduna si qurux badan bay noogu dhamaatay oo 2019 kay soo gashay si habsami leh ayaa koobkaasina way noogu qabsomay iyadoo ay maamulayeen gudi 12 ilaa 12 qof ah iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa oo ay ka mid ahaayeen masuuliyiintii ugu horeysay iyo masuuliyiinta wasaaradeeda ay gaarreeli iyo awliya ka mid ahaayeen Xasan Afgeed iyagana waxaan ugu mahadcelinayaa jazakallahu khayr hawshaad qabateenna waxaad u qabateen dhalinyartii gobolka inta ka dib marka aan u soo laabto koobkan koobkan waa 8 kooxood waa sida ay idin sheegeen gudida maamulaysa afarta ka koobani waxa uu noqonayaa 8 kooxood oo kala ah geela pharmacy Sahra Saad, Manraa, Telesom, Hamas, Wasaaradda Waxbarashada, Nasiya Hospital iyo Badar. Sideedaas waxaa loogu talagalay sida ay nidaamka horeba idin ku sheegeen jiilkii waaweynka ee 60-yadii ilaa 80-yadii. Runtii koobabku waxaan filayaa de waxba mar bilaama wayna sii socon doonaan. Maanta waxa nasiib u helay 8 kooxood baa u heshay haduu inaga dhamaado saacan koobabka kala u qabanayba way noo soconay oo inay ka sii fududaato oo waaweynku hadda halka ay ka badan yihiin ay ka yimaadaan inay yaraadaan oo dhexdi dhexdhexaadkii ay soo galaani waa mid iyaduna meesha taala runtii waxaan idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan ay u soo ajiibteen hawshanan caawa gabagabadeedii ku jirro oo ay noo hadhan tahay qoratoorkii 8 kooxood runtii magrafoonka marka aan wareejiyo anigu waxaan ka mid noqonayaa ciyaartoyga qaybtiis duu halkaas aan dhiganayaa waxaan ka mid ahay ciyaartoyga ciyaaraya koobkan 8 kooxooda waxaan ka mid ahay kooxda Nasiya Hospital oo kabtankaygi iyo gudoomiyihii ay joogaan runtii anoo hadalka soo afjaraya waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waxa kale oo la soo qaaday waa daada marka ay reality tahay koobkan intii ugu weynayd baan ku jiraa ama xubnaha ugu weyn ee koobkan ciyaaraya marka ay kaftanka noqotana iniga waa weyn ashkuraya kamid yihiin iyo ayaa meesha fadhida wayo de waa weyn marka la yiraaho ee aan koobkan qabanayne ashkuraya muxiyadiin iyo soo qabanayne sanadkii dhaweyd Xasan Dafiyo online waa weyn ku ciyaaraya marka ma iniga weynaan de ya taasina waa tii kaftanka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxay noo bilaabmi doontaa qoritoorkii waxaan ku wareejin doonaa gudidan aadka ugu fan ee uu gudoomiyaha ka yahay Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahin gudoomiye ku xigeenka uu ka yahay Samaroon Cabdullaahi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Jacda iyo Liban Cawaale oo isaguna ah xubin ka mid ah dhalinyarta laakiin la shaqeynaysa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan gruubka waa wasaaradda waxbarashada Saare Saad Geel Farmasi iyo Bader Gruubi Telesom Nasiya Hospital Maraa iyo Xamaas beri waxaan soo saari doonaa haddii la helay jadwalka iyo sida ay ciyaaruhu kala horay doonaan subaxa ayaan soo saari doonaa waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaasha si gudoomiye walba u qaato waqtiga uu leeyahay ciyaarta iyo maalinta uu leeyahay iyo saacadda waa aad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina aad baan nii hambalyeynaynaa